magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarku waa maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa dadka barakacayaash isla markaana ka soo hayaamay deegaanada u dhow magaalada Tambaydhabo ayaa waxa ay ka cabanayaan roobabkii maalintii shalay galankii dambe abaar 12kii ilaa iyo 3dii habeenimo ka qabanayay magaalada Tambaydhabo xarunta kumeelgaarku waa koonfur galbeed Soomaaliya dadkan barakacayaasha ah ayaa waxa ay yihiin kuwa aanan haysan meel ay kaga gabadaan roobabka wax ay cunaan iyo sidoo kale bacyihii ama teendhooyinkii laga gali jiray roobabka aan saaka aroorti hore aan booqday qaar ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Tambaydhabo duleedkeedii kaamamkaasi oo kala ahaa kaamka Oomane oo ku nool 112 qoys iyo kaamka Daryeel oo ku nool 137 qoys kaamka Abalfoor oo ku nool 115 qoys iyo kaamka Sarmaan oo ku nool 136 qoys guud ahaan markii la isku daro ay yihiin 499 qoys ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad bani aadnimo saaka marka aan u tagayay ayaa waxay ahaayeen dadka kuwa ka hayaamay goobii horey guriyada uga dhisnaa isla markaana degay meel kale maadaama bii ay ugu soo galeen hooyi ay kaga gabaday jireen quraxda iyo roobabka qaar ka mid ah dadka barakacayaasha oo aan kula kulmay kaamamkaasi ayaa waxay iiga warbixiyeen xaaladoodii nololeed sida ay maanta ay tahay yaa toogo hayna un arradu un hadda fadhiina soon kun soon shay sidahada hadii ilaa intaas inta dhatiyo lankii ilaahay ma dhahay hooyi shagaysada lankii kala dhatiyo lankii yaabado ha gurida han raabe lankii ilaahay ma la sarto hatuugud dhibaato badan yaa intani marti jiilalku ilaahay baa oo walayni dhin tani ka kadiyeen walaalada no etin may fadaan ilaahay ku fadaan ilaahay nin weel kore inni dib ku uu kuntu aan nugeedo ogon ay aad iyo noone barbaki dhimatiya gal oo ku wal izaad dheri inta min kay ka hamalku uume saasa hatan hatta ka soomal inni may fadaane walni ku qobatan duhur roobki ni roogsidi anti waa ku baray sariir fulno walni bari dallaani dhidha kana surugna walni bari tiidiya kala baahagna balaaska fadaan guruga fadaan beesoda fadaan wal un adinya geeguna soonki anta koyne soonki inta degaani inta dhatay wal galagna hanayn ka qaaday ma aagna tiidiya kala walaanyogaan anti noolalna siyaan wali un aamanana siyaan dibka ahna haynin ku taamayaan oo ku balaas laanga bar inay balaas kana nasi wala irsaagda ka karsana nasi ma mariyam ya rajiyan mu guru ban haysana bi ilaahay ni be halnay maadan ka hayna lan kana si na wal yaable oo ku sahur makarsana afur makarsana mandar ki asar ki ko badaw galyan ko badai warai balaasada ne disin leeday irsaagna maqamno hashaga isadaan ila dad ki shaga nin jari hoob ha dhawi iyo go tururug leena ko ilang walam kari me saasa ka soo magnan ke kaam kun lam sin ya fadi dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa hindhaha ka laabatay dadka barakacayaasha ee ku dhaqan dowladka magaalada Baydhabo ma jirto cid daryeelayso maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan dadkan ayaa ah kuwa aan waxba haysan hay'adihii horey gargaarka u bixin jiray muddooyinkii ugu dambeeyay kama shaqeynin deegaanada koonfur galbeed tan iyo markii maamulka koonfur galbeed uu madaxweynaha ka yahay Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen ma arkiisid mas'uul ka socda dowlad goboleedka koonfur galbeed oo gaafureega iyo kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo maadaama ay yihiin muwaadiniin laga doortay deegaanada koonfur galbeed waajibaadka saaran ayaa waxay ahayd in ay kormeeraan dadkan mas'uuliyiintu ahaa dowlad goboleedka koonfur galbeed safar la aado shirar la qabto ayaa waxa ay moodaan hormar guud ahaan bagayiga Soomaaliya ayay ka taagantahay aqabadaas asa ahatay deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ah kuwa xaaladda bani aadanimo aad u baahsan ay ka jirto maadaama ay yihiin dadka ku nool dad danyar ah haddana inta badan noloshoodi ay ku tiirsan tahay xoolaha nool iyo beeraha roobabkii ayaa daayay dadkan barkacayaashana waxay u baahan yihiin in dib loogu celiyo deegaanadii ay ka oo hayaameen hase ahaatee waa ay baqayaan ma mari karaan wadooyinkii ayaa xiran maamulka koonfur galbeedna mar un dhigaha uma taagayo dadkan dhibaatada haysato cidna uma maqan ceelna uma qodan haddii aanan loo gurmin dadkan dhibaatada baahsan ku haysata dowladka magaalada Tambaydhabo waana dadkii mas'uuliyiintii looga dhiibay dadka mas'uuliyiinta ahla ka haya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo